tartanka qur'aana akhriska oo ay taabagelinayso warbaahinta CTFM ayaa waxaa ku tartamay 4 kooxood oo ka kala socday dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Sida warbixintaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. xarunta idaacadda CTFM ayaa maalintii saddexaad waxaa ka socda tartanka qur'aan akhriska oo ay u tartamayaan arday wax ka barata madarasadaha ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. waxaa tartamay arday ka kala socotay Abuubakar Sidiiq oo uu ka socday arday lagu magacaabo Ciise Yuusuf Cabdi oo uu tartamayay 10ka dhexe, iyo Yaxya Cabdullaahi Xuseen oo isna ka socday madarasada Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar. sidoo kale waxaa tartamay Muniir Aadan Afrac oo ka socday madarasada Aba Ayuub Al Ansaari, islamarkaana ku tartamayay 10ka hoose. waxaana la tartamayay ardayga lagu magacaabo Aadan Muuse Cali oo ka socday madarasada Cabdullaahi Ibnu Cumar Ibnu Khadaab, iyadoona guddiga tartanka qur'aan akhriskana ay weydiinayeen arday waliba 3 su'aal oo ay guddiga ay go'aamiyeen, islamarkaana ardada lagu weydiinayay qur'aanka kariimka. tartankan ayaa waxa uu yahay mid loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan dhammaan ardada wax ka barata madarasadaha ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waana tartan ka duwan tartamadaha ay qabtaan xarumaha warbaahineed ee ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Afrika Kayoon, Jowhar.